جولاي لبا كوني كوبي لباتن وحي نوصو إلا دي كالفردقي لباد أو سعودي مدى صدح إشا أو كسو بلاب مي صدح يطوان كي بيشا ما انتنا دمادي صدح دا إشا أو أحا صدح إشا أو شقاء أدك أو جولاها ديگان كهور تالي أن لاه يقوم هاد نقينا إن نوقب سونتي وحيابها يقوم هيمسن أن دوني نقينا برشاد اللو داك نوحا كميدا muddadaasi aanu fadhinay waxaanu fadhinay sidii aanu soo dajin lahayn hawl maalmeedkii aanu ka hawlgali lahayn muddada soo socota waxaanu ka hawlgalnay diyaarintii xeer hoosaadka oo aanu soo bilownay 10 cisho ka hor oo guddidii loo saaray ay soo diyaarisay xeer hoosaadkii xildhibaanaduna ay sameeyeen wixii ay ku darayeen taasi oo aan doonayno aan filayno inuu dhamaado labada toddobaad ee soo socota inta bisha ka hadhay in xor heesadkii golaha deegaanka degmada Boorama aw soo idlaado goluhuna uu ansixin doono hadii Ilaahay raado waxa kale oo noo qabsomay qiimeyntii aynu ku sameeyneen mashruucyadii horumarineed ee ka socday degmada maadaama aanu nimidnay bishii 7 bishii 6aad 6 bilood hore ay naga tagay sanadkii 6 bilood dambe soo socotay waxaan dib u eegis ku sameeyney qorshihii u yaalay sanadka in la qabto wixii qabsomay iyo wixii aan qabsomin taasi oo wax ka beddel aan ku sameeyney waxa kale oo noo qabsamay Ilaahay mahadiya inaan sameeyney kala xulashadii mudnaanta waxyaabaha noogu muhiimsan ee aan dooneyno muddada 3 bilood soo socota iyo muddada 6 bilood soo socota wixii aan qaban lahayn ka gola deegaan ahaan waxaan ugu muhiimsan waxaan dooreynaa inaan qabanno inaan dhisno wadada halbowlaha ah ee Boorama dhexmarta Taharawa Road ama main road ka number 1 ka la yiraahdo inaanu dhisnaan doonayna muddada soo socota 99 ka cisha inaanu dhisno waxaan doonaynaa inaanu bilicda magaalada wax ka qabanno oo aanu sameyno campaignis lagu qaadayo in qashinka la ururiyo waxaan dardar gelin doonaa shirkadaha qashinka sidii meelaha public ah iyo deegaanadaas loo nadiifin lahaa waxa kale oo doonaynaa maadaama lagu jiro xilli roobaadkii inaanu banayno dareenayshiyada iyo meelaha biyuhu ay maraan taasi oo keenaysa bilicdii waxaan doonaynaa inaan dib u shidno dhammaan layrarkii bilicda magaalada soo celin lahaa waxa kale oo sameyn doonaa dhirayn hadii la yiraahdo marka bilicda magaalada ayaan doonaa inaan wax ka bedelno waxaan doonaa qorsheysan 3 bilood inaan ku sameyno tayeyn iyo dib u habeyn xarunta dawladda hoose oo dib u dhis ku sameyno qurxin ku sameyno haday noqoto xafiisyada iyo adeega u bixinaya bulshada iyo shaqaalaha laftirkiisa oo doonayna inaan tayeyn u sameyno tababarasiino si ay hawl maalmeedkoogu ugu fududaato ayna noqdaan dad ku baraarugsan fulinta adeegyada bulshada ay u hayaan waxaan doonaynaa 3 bilood gudahood inaan ku sameyno guddidii horumarinta degmada waxa kale oo noo qorsheysan oo isla qaadanay ka gola deegaan ahaan inaan sameyno sanduuqa horumarinta degmada oo sanduuqaas oo gaar u noqon doona sidii loo horumarin lahaa degmada taasi oo aan u furayna cid kasta oo qayb ka qaadanaysa annaguna aanu koow ka noqon doona sanduuqaasi waxa kale oo priority-ga ama baahida mudnaanta li hadan siinayna godka qashinka magaalada ka soo baxa wuxuu tagaa godkaasina ma aha god leh xayndaab mana qodna marka lixda priority ama lixdaas mudnaanood baan hadii la hayraahdo qorshahayaga aan 3 bilood soo socota wax ka qaban doona waxa kale oo noo qabsomay muddada kalfadhigayaga dib u eegis aan ku sameeyney miisaaniyadii ugu shaqeynayay goluhu maadaama 6 biloodna tagtay 6 biloodna ay soo socoto waxaan sameeyney daraasad aanu ku sameeyney shaqada xaaladda ka jirta sida loo horumarin karo annaga oo soo saarnay bartilmaameedyo iyo isla xisaabtan lagu sameyn doono bartilmaameedyada sidii loo gaari lahaa haday noqoto golaha dhexdiisa iyo haddii ay noqoto shaqaalaha iyo haddii ay noqoto bulshada cidda ugu muhiimsan ee aan isla xisaabtan ka filayna waxa weeyaan bulshadu inay la xisaabtami karto golaha deegaanka golaha deegaanka inuu la xisaabtami karo golaha fulintu inay la xisaabtami karaan shaqaalaha ay ugu horeeyaan agaasimada waaxidyadu iyo shaqaale weynaha dawladda hoose ta kale waxa weeyaan waxaan daraasad ku sameeyney duruufaha ku gadaaman shaqada iyo shaqaalaha hadii aynaan daraasad helin ma helayno meel aynu ka dhaqaaqno meel aynu u soconno iyo meel aan hiigsanayno intaba ta kale waxa weeyaan go'aanka goluhu uu ka qaatay sinaanta cadaaladda iyo daryeelka shaqaalaha taasi waxa wax weyn ka taraysa in shaqaaluhu noqdo mid noo siman
midan cadaalad ku dhaqanno iyo midan daryeelkiisa ilaalino wuxuu xaq u leeyahayna la siiyo waxa xaq loogu leeyahayna lagula xisaabtamo ta kale waxa weeyaan waxa ilaahay mahadiyo noo soo idlaaday inaanu samayno guddi hoosaadyadii oon maanta ku dhawaaqnay saddexda guddi hoosaadee sharcigu u dhigayo inuu yeesho golaha deegaanku waxa weeyaan guddida dhaqaalaha guddida arrimaha bulshada iyo guddida dhulka waxaan samaynay guddiyadaasi saddexdiiba maanta way noo suura galeen waxaana rajaynaynaa inay guddiyadaasi iska dhex dooran doonaan ciddii guddoomiyow noqon lahayd iyo xogayntoodii iyo sidii ay shaqada u fulin lahaayeen oo xeerku u qeexayo intaa markaan kaga imaado kalfadhigii labaad ee saddexda cisho noo soo socday wixii noo qabsoomay waxa weeyaan waxaan doonaynaa inaan bulshada iyadana u cilaamino inaan sabtida haddii ilaahay yidhaahdo doonayna inaanu samayno kambeynkii lagu ururinayay qashinka waxaanan bulshada usoo jeedinaynaa bulshadu la shaqaynteedu waxay kaalin muhiima ka tahay fulinta hawsha dowladda hoose idiin hayso haddii ayna bulshadu qaybteeda qaadan aananu anaguna doorkeega qaadan magaaladeennu noqon mayso magaalo nadiifa waxaan bulshada ku codsanaynaa inay nagala qayb qaataan sidii magaalo nadiifa loo heli lahaa annagunaanu ku hogaaminayno maalinta sabtida haddii ilaahay dhaa 8da subaxnimo waxaan ka bilaabi doonaa seerihii boorama oo ah qaybta sheekh cismaan marka jeelka la maro labadii beerood ee danta guudaha waxa buuxiyey qashin waana meelaha ugu sumcadda inoo soo jiidayay magaaladeen waxaan doonaynaa inaan halkaasi haddii ilaahay dhaa ka ururino kambeynkii qashin ururinta iyo nadiifintii iyo bilicdii xaafadda sheekh cismaan guddiyadeedii kala duwanaa iyo dhallinyaradeedii dhammaantood waanu kulannay waxay diyaar u yihiin inay hawshaa ka qayb qaataan bulshaweynta reer booramana haddii ay noqoto ururada bulshada iskaashatooyinka gaadiidka bulshada dhammaanteed ganacsatada gaadiidleyda iyo cid kasta oo hawshaa gacan ka geysan karta shirkadaha qashinka inay sabtida 8da subaxnimo nagala qayb galaan dowladda hoose gaadiidkeega iyo shaqaalaheegu inta hawl maalmeedka shaqada gudanaysa mooyaane dhammaan intayada kalen hogaaminayaa waxaan ku bixi doonaa sidii halkaa loo nadiifin lahaa waxaana rajaynaynaa inay nagala qayb qaataan wixii imkaaniyaad iyo hawshaas ay ku qabsoomi lahaydna gacantan ku haynaa haddii ilaahay dhaa intaasaan iclaaminayaa waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad waxaana rajaynaynaa go-aamada golaha ka soo fulay iyo ajandayaasha aanu dejisanay ee horumarineed inay bulshadu gacan nagu siiso si aynu u wada gaadhno horumarka aan hiigsanayno saddexdaa biloodna waxaan rajaynaynaa bulshadu inay nagula xisaabtanto waxaa noo qorshaysan inaanu gaadhno haddii ilaahay dhaahdo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh